xogayaha dowladda hoose ee hargeysa siciid nuur jaamaca oo ay wehelinayaan guddoomiyaha degmada ibraahim goodbuur maxamed salaan maxamed iyo maxamed iimaan maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi saraakiil ka tirsan dowladda hoose ee hargeysa ayaa kormeeray mashaariicda horumarineed ee ka socda degmadaasi koodbuur oo kuwaas oo isugu jira kuwa dhammaaday iyo kuwa socdaa. Kormeerkaasi kadib waxaa halkaasi hadalka jeediyey guddoomiyaha degmada ibraahim koodbuur maxamed salaan maxamed masar subeer suldaan axmed daahir oo ka mid ah guddida horumarinta ee degmadaasi koodbuur iyo sidoo kale xogayaha fulinta ee dowladda hoose hargeysa siciid nuur jaamac waxayna sheegeen faa'iidada ay mashaariicdan u yeelan doonaan guud ahaanba caasimada somaliland hargeysa gaar ahaana degmada koodbuur. Halkan aynu taagannahay mudane xog haye ataaka kormeerka aad ku soo martay dhismayaashaga iyo dee mashaariicda degmada ibraahim koodbuur ka socda briishka aadna ka mid yahay gurigii ka mid yahay balligii imika aynu joogno waxaynu ka qabanayna dee xoog badan baa galo 3 mitir baa hoos loo qoday wixii aynugu talagalnay weli fare kama qodna in marmarkii lagu sameyno dhireyntii aanu ku samayno in meelo odayaashu ku wareegaan laga dhigo ayay talagalkeennu ahaa. Kana waa naga kutusnay in dee meeshii meel xafido noqotay meel laga soo galay iyo meel laga baxay leedahay degmadana 4 kilomitir oo wadooyin ah waa intii wadooyinkiinoo dhagax dhigay waxqabadkii degmadana waa adiga arkay. Waxaa keliyan ka faa'idaysanaya halkan aan ka odhanaya cashuurta dadweynuhu inay iska soo bixiyaan koodbuur marka la yidhaha cashuur waa 1 marka waxaan leenahay hore ha loo sii socdo ha la kordhiyo ha la kordhiyo ha la kordhiyo. Waxaanu halkan maanta farxad noo ah inaanu briijkan 100 jire oo dhammaaday maantaanu halkan ku faatahayno ilaahay idankii haynooga dhigo kii lagu reeyo ee lagu reysto ee daadkii iyo wixii dhibaatooyin ahaa inaga xijaaba. Talabaad waxa weeye halkii ballaygii uu noo dhan yahay isna waa dhammaad gurigii ka dhismayey waaxda koodbuur waa dhammaad wax badan badan bay noo qabsoomay wadooyin badan baa qabsoomay. Kolkaa waxaan odhan lahaa ummadda reer Somaliland waliba hargeysa khaasatan xaafad xaafad anigoon u kala qaadayn waa marka ugu horeysa horta waxqabad waa laynalooga baahan yahay ku yar iyo ku weynba inaynu wadaneed yeelanno oynu cashuurta bixinno oynu waddankeenna dhisanno. Maanta halkaan joognaa waa degmada ibraahim koodbuur dhowr mashruuc oo degmada ibraahim koodbuur ka socda ayaanu soo kormeernay saaka oo ay ugu weynyihiin bridgekan aynu dul taaganahay 100 jire iyo dhismaha xarunta dowladda hoose ee degmada ibraahim koodbuur oo runtii iyaduna shaqo weyn laga qabtay dib loo casriyeeyey oo degmadu ay ku shaqayn doonto xarun iyo base ay u noqon doonto. Degmada ibraahim koodbuur mashaariic badan baa dowladda hoose ka wadaa wadooyin leh oo dhiska leh oo bridge leh kuwo kalena waa noo qorshaysan yihiin 3 biloodoo soo socda. Waa ogeydeen dadweynaha halkan degan bridgekan amkaanu ka dhisnay degmada ibraahim koodbuur xaafadda 100 jire dhibaatada iyo tacadiga ay ku qabeen ka hor intaan bridgekan la dhisin maxaan ku leedahay dalabka iyo dalabaadkii soo bixinayeen dadkaasi tacadiga ay ku qabeen hadday biyo tahay hadday meyd tahay hadday isu socod tahay hadday isugu baahato intaba maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin si fudud baa loo dulmarayaa. Bridgeka kharash badan ayaa galay waxaa iska kaashaday dowladda hoose hargeysa dowladda dhexe somaliland communityga xaafadan degan oo iyaguna gaabiyanka inta badan xidhay saasaanu aan leenahay wixii la wada qabto ayaa sidaasoo kale u qurux badnaanaya u manaafacad yeelanaya.